markii adeer la dilay xagee joogtay inta joog halkan waxa ka dhacay dilay haweenay maseersan u geysatay ninkeedii oo ahaa Cabdiqaadir Fooldibi gudoomiyaha waaxda halgan ee degmada Daynile gabadha dilka geysatay waxa ahayd xaaska gudoomiyaha oo ugu timid guriga xaaska kale iyadoo wadata mindida ay ku dili doonto ninkeeda hadal in aan loo arkaa si dhab ah isoo sii gadaashiisa isoo xujiyay labadooda hadal isdhaafsadeen mididan way ku buufsiisay gabadhan yar waxay joogtay halkii lagu dilay adeerkeed waxa ka muuqda argagax iyo maleen waa oo ku dhaliyay dilkii loo adeegsaday mindida oo ay goobjooga ka ahayd waa intay joogtay gudaha gashay naagtana soo fakfakatay way gelisay mindida marka adeer ma jiifin mise waa fadhiyay waa fadhiyay waa istaagnay adi markaas maxaa qabanaysay meeshaana tagnay gabar tirista haystay waa hurdaa kusoo kacay qeeladooda kusoo kacay adi marka ma aragta adeero mindi ku jirta mise mindida markaas way ka baxday mindida dalaqi ka bixi way gelisa hore ka bixisay sid u jeedaan halkani waa guriga uu deganaa gudoomiyihii waaxda halgan ee degmada Daynile Cabdiqaadir Fooldibi halkan waa meesha uu ku dhacay oo maarta ku dhig baxay halkaas ayaa mindida looga soo dhuftay waa uu soo socday halkan ayaa ahayd meesha uu ku dalbaday gargaarka degdeg ah waxaana dhacdadani ahayd dhacdo xanuun badan oo deegaanka Raadeerka saameyn weyn ku sameysay dadkuna hadal hayaan fahma Axmed Maxamuud waa xaaska uu la joogay marka mindida lagu dilay gudoomiye Cabdiqaadir waxay ka sheekeynaysaa siday wax u dhaceen walaalo gabadhan albaabkay soo garaacday albaabka maralaa markay soo garaacdayna albaabka waa laga furay dhaaday eedidiisa oo dhimatay eedidiisa dhimatay dhaaday Cabdiqaadirka oo joogay ahaan dhaa asigana banaanka markaas uu soo baxay ma fahanta bacadeed markaa uu soo baxana kulli ayaga waa nin inaga isqabo waa ayaga hadal is dhaafsadeen adey hadal markay is dhaafsadeen aan hal masalaa dhaa walaalay gurigan igaaga bax mididada caadiga ah oo macnaha dilka loo isticmaalay ahayd sida dilka ah loo isticmaalo tuurida ah wuxuu way kale yimidna qudarta lagu jirjirta sama midna dilka lagu isticmaalna waa mid caadi ah xoolaha lagu qashto caadi ah midna waa mid oo dadka lagu dilo oo la soo sameeyo tumaalada laga soo suubiyo markii dilku dhacay gabadhii dishay mindida ma ka siibatay mise waa iska way siibatay mididii hore u qaadatabo adigu sidee ku dareentay markii dil meesha ka dhacay aniga aniga waa labadeena saaban dhex galaba sooma markuu dhaca markii maxaa sameeyay gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Daynile maxamed cabdiqaadir farac cadde ayaa shabeelle kula hadlay halka la geeyey meedka gudoomiyaha xaaskiisu mindida ku dishay waxa uuna sheegay inay weli goobayaan gabadhii iska dishay saygeeda iskhilaaf ka dhashay sida hadda xaaskiisu u dambeeyay warbixinta ka helnay isagii xaaskii labada xaas ay iskhilaafeen isaguna uu kala celin galay kabacdina ay ka dhalatay qof hubaysan ay ahayd hubkuna u qarsoonay tuurida waxa loo yaqaan ama aarmiga sidoo loo yaqaan badana Soomaalidu ay hubkaas u qarsoonay ay sidatay kabacdina ay asay ku dhufatay gacantiisa ay tuuridi wadnaha uga dhufatay dhaawac ayuu noqday waxaa loo qaaday isbitaal digfeer ayuuna dhaawac ugu geeriyooday annaga ka maamul ahaan isbitaalka ayaan ugu tagnay waan isqaybinay qaybna amnigana way xaqiiqatay inay raadiyaan qofkii filkaas geystay qaybna waxaan u aadnay isbitaalkii kabacdina waxaan la aadnay CID iyo isbitaal Madiina soo marsiinay haddana waxaan u diyaar garaysanay marxuumkaasina aasno waxaan kaloo dhacdadii qofkii geystay oo gacan ku dhiglahay wuu fakaday markii oo ciidamada amniga kama ag dhaweyn walow ay degdeg u soo gaareen meeshii warbixin wax degdeg u sii aysan jirin haddana ilaa iyo hadda ma aanan ka harin raadad fiican ayaan hayna waana ku raad joognaa dadka degan waaxda halgan ee gudoomiyaha ka ahaa Cabdiqaadir Fooldibi waxay weli maleysan la yihiin wixii dhacay maxamed ciise koona shabeelle TV muqdisho